shir jireed oo lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Jowhara oo ay si wada jir ah ugu qabteen taliska booliska Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhara ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa kufsiga loo geystay haweeney 85 jir ah. Waxa ayna sheegeen in ay baaritaan ay weli wadaan, waxaana falkaas kufsiga ah loo soo qabtay 3 qof oo looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen falkaasi foosha xun. Waxaan soo bandhigaynaa dhacdo ka dhacday degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo lagu sheegay in lagu qabsaday haweeney 85 jir ah. Maya haweeneyda markii loo keenay ciidanka booliska, markii ay soo arkeen waa soo qaadeen iyo maamulka gobolka isbitaalkan u dirnay warqad sifeetaan siinay dadkan aad arkaysaan oo 3 qofna waa soo qabanay. Arrintan lama rabo in yacni wax la buunbuuniyo, wax la dhibaateeyo, bulshadana la mara habaabiyo. Dadkani ma aha dimbiriyaal, waa eedaysanayaal. Waxay ku eedaysanayeen kiiska noocaas. Haddii kiiska kastoo murtay ama bini'aadan wax ka danqada waaye, wuxuu ku xumaada waaye, sida ay noo sheegeen laamaha amniga inay baaris ku socoto nimankaas saddexda oo lagu sheegay dambiiliyaal ahe, waxaa la yidhi eedaysanayaal waaye, laamaha amnigana waxay magaciisa baaris ugu socoto. Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga hadlo arrin aada looga naxay oo aan fiicnay oo ka dhacday Jowhar, oo rum ahaantii aada u xanuun badan, oo weliba waxaan la filahay way dhici jireen dhacyooyin dhacdo badan waa dhici jirtay, oo gabdho waa la xoogi jiray oo waa dhici jirtay. Laakiin midda hadda la sameeyey oo dhacday ma ahanin mid oo mid rumaanta aan hadda waxaan ku sheegnay ama aan ku tilmaami karnaa xun ma ah. Rumaanta waxaan isleenahay arrintaas qof meerkeedu qabiyo fayow aysan run u wada qaadanay xaqiijiso waxyaabaha lasoo bandhigo lasoo sheego. Waxaa la yaab leh in lagu tilmaamay ciidamada xoogga la yidhaaha ciidankii dowladda Soomaaliya, ciidanka qaranka ahay ah xoogay, in media la galso lasoo sheego waa dhegaysayseen waa maqlayseen. Waxaan idiin sheegaa nin qorale waa jiraan dad xooga dad waa jiraan oo ama ciidana ama dad dhalinyara oo aan soo qabanno hubaysan oo qari waa jiraan oo soo xidha ma qari hayno annagaaba wax ka qabahayna. Laakiin dad Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.